Banaanbax salmiye oo saakay isugu yimaadeen xarunta guud ee ururkaasi haweenka qarankeena qaar ka mid ah haweenaha ururkaasi Hargeysa ku sugan ayaa walaaxyo ka muujiyay Kufsiga iyo tacadiga haweenka lagu la kaco oo maalmihii ugu dambeeyay soo noqnoqonayay waxana si gaar ah walaac uga muujiyay tacadiga isku jira Kufsiga iyo Dilka ee dhawaan lagu la kacay marxuumad Ugbaad Cali Cabdullaahi oo burco lagu aasay wana kuwan haweenkaasi oo tacsi u diraya ehelada marxuumada xukuumadan ugu baaqay in maxkamad la saaro inna lillahi wa inna ilayhi raji'un halka waxaan ka dareenaa tacsi tiiraaye leh oo ku dhacday Ugbaad Cabdi Cabdullaahi ka dhacday burco wuxuu nin baa yiri baa leeydi laba walba isa saarayo laba rigay laba tagooga ismaana saarin waxaanu ka dacwoonaynay Kufsiga in cadaalad loo helo waxa noogu darsantay dil in lagu sameeyo aad iyo aad baan ugu xunahay hooyay ahayd waxay ahayd inan waxay ahayd hooyo caruur bay lahayd waxa ku dhacay tacadi ayna weligeen maqalin inagu haddii soo Soomaalinaanay waanu ka xunahay waxaanu baaq dheer u direynaa jumhuuriyadda Soomaaliland ugu sare madaxweynaheenu Muuse Bihi Cabdi waxa leenahay Ugbaad Cabdi Cabdullaahi cadaalad heesho nahay haweenweynaha Soomaaliland khaasatan haweenka naw waxaanu ka codsanaynaa maamulka gobolka Togdheer inay cadaalad hesho inanta la urdan dhariyay ee ubadkeedii iyo waalidkeed la seejiyay iyo aqoonteedii ay jaamacadda ka qalin jabinaysay aad iyo aad waxaan uga xunahay rag ayagii oo aanan wax kala qabanin habeen iyo maalin tuwal oo maanta halkaa fadhidiya haweenka oo dhan ay gurigay ka soo baxayaan rag bay u shaqeeyaan kay dhisayaan waa rag kay u labisayaan waa rag kay u soo shaqeynayaan waa rag kay hagaajinayaan waa rag nasiib darro barba ka soo dhexbaxayay iimaanle oo ku fikiraya inay doontaan oo ay dilaan haweenkeena sabdaradaas aan ugu dhacday inna lillahi wa inna ilayhi raji'un halkan waxaan tacsi uga diraynaa inanta lagu dilay burco tacadiga lagu sameeyay waxaanu leenahay insha allah hadaanu nahay ururkano ee Soomaaliland tacsi baan ugu diraynaa qoyskii iyo reerkii iyo caruurteediiba waxaan leenahay samir iyo iman Allah ka siiyo waxaanan jecelnahay inay cadaalad hesho oo wax laga qabto arrinta haweenka Soomaaliland oo dhan aanu nahay waxaan codsanaynaa inaanay taas oo kale dib u dhicin maanta dhacday Soomaaliland aanay dib uga dhicin in ay maxay ahayday maanta culimaweydiin haday tahay haday madax tahay haday mid tahay haday dumar tahay haday dhalinyar tahayba inaanay dib uga dhicin taas oo kale intii ku baxdayna ilaahayna maxay inanta ku baxdayna inay samir iyo iimaan inaga wada siiyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un halkan waxaanu tacsi tiiraayay uga direynaa marxuumadii lagu dilay gobolka Togdheer ee gacanta ka xaq darani dishay waxaanu leenahay ilaahayna xaristi jannada ka waraabiyo waxaanu leenahay hadaanu nahay haweenkii qaranka Soomaaliland waxaanu doonaynaa inaanu inay cadaalad heshaynantaasi dilka foosho xun leey loo geystay in garsoorka iyo cadaaladu wixii ay waajib ka leeyihiin inay ka tacsitiiraan iyo looga diraya dhamaan reer burco oo dhan gaar ahaan reerkii ay ka dhimatay inanta lagu dilay xaqdarada Ugbaad Cali Cabdullaahi ilaahay naxariis wasaan weydiinaynaa on leeyahay faamiga ay ka baxday samiriye iimaan waxaanu doonaynaa garsoorka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland inuu cadaalad ku waafajiyo dilka ka dhacay gobolka maxaan ku lahay Togdheer burco ka dhacay waxaan doonaynaa haddaan dumarkii qarankeena u nahay anagu inay mar walba Ugbaad cadaalad hesho si ay ugu didabsadaan qaar badan oo maanta haddii waxba laga qaban waayo ku talageli doona inay waxaasoo kale mar walba ay sameeyaan waxaan leeyahay mudane madaxweyne in badan oo soo socota haddii ka maanta waxba laga qaban waayo dooni doonto isku dayi doonta laakiin haddii maanta inanta loo qisaasa ninka wax badan bay isbedeli doona waxaan leeyahay cadaalad Ugbaad Cabdi Cabdullaahi cadaalad ha hesho inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan halkan tacsi uga dirayaa waalidintii iyo faamiligii iyo reerkii ay ka baxday Ugbaad waxaan leeyahay samir iyo iman saadiqa Allah idinka siiyo waxaan dowladana ku dardaarayaa oo leeyahay Ugbaad cadaalad ha hesho loo geystay ee hooyada ahayd maxayna haday falka foosho xun leh ku dhacay aad iyo aad baan uga xunahay haddaan haweenka nahay waxaanu leenahay inantaasi cadaalad ha hesho ninka cadaaladda hala mariyo ugu dambeyntii waxa halkaasi ka hadashay Marwo Xaliime Xaaji Cabdi Nuur gudoomiyaha guud ee ururka haweenka qarankeena halkan maanta waxaanu tacsi la tiiraayay uga direynaa Ugbaad Cali Cabdullaahi hooyadii burco lagu dilay
waxaan ka tacsiyeynaa markii hore reerkoodii dhamaan qaraabadeedii family-geedii dhamaan tacsiibaan u direynaa ilaa hooyada ilaa inaad jannada Allah ka waraabiyo in waalidkeedii ehelkeedii samir ma saadiq Allah ka siiyo waxaan aad iyo aad u dhaliilaynaa inankii farax kubsiga foolxumada sameeyay dilkana ku daray tacadigaas oo muddo wadanka ka socday waxaan leenahay inanta yar waa in tacadiga lagu sameeyay aadan nafteedii la jareynta la kufsaday in inantaas cadaalad hesho oo ninka sharciga la horkeeno wixii shariicada islaamku ka qabto anagoo shariicada islaamka aan dhaafeynin wixii shariicada islaamku ka qabtay wixii dawladda xeerka uu demadeen uu leeyahay haweenka in la mariyo inanta cadaalada ninka la horkeeno iyo hesho cadaalad hesho fiil fool xumaa ba ka dhacay inantaas hooyay ahayd hablaha in la dilo maaha in la kufsado maaha waa hooyinkii baritoola wadanka weeye waa dhaqaalihii wadanka weeye waa mashiinka wadanka wax soo saarka wadanka weeye inuu ka inanta dilay iyo inamada kala duwan waxaan baaq u direynaa in hablaha la farxumeeyo in hablaha la dilin hablo hooyinkii bari weeye waa walaashood waa hooyadood waa haweenkii mashiinka wax soo saarka ahaa aad iyo aad waxaan uga xunnahay dilka foosha xun leey ka dhacay burco in cadaalada la horkeeno dhamaan Soomaalina hadaan wada jagno haweenayna Soomaalina nahay waan ka xunnay fool xumada dhacday ee inanta yar lagu sameeyay ugbad ilaahay naxariis jannada Allah ka waraabiyo oo saddex hor ka tagtay ilaahay ubadkeeda samir ma saadiq Allah ka siiyo in ka waxaan baaq dheer ku direynaa cadaalada iyo waayo cadaalada waxyaha cadaalada iyo shariicada islaamka labadaba waxay ka qabayn in ka la hormariyo oo inantaas cadaalad hesho oo hablahaas baritoolada cadaadiga bilaabmay aanu sii socon doono ku taamila qaataan dhalinyarada waxaan baaq dheer u direynaa in hablaha walaalooda ilaaliyaan Banaanbax salmiye oo saaka isugu yimaadeen xarunta guud ee ururkaasi haweenka qarankeena qaar ka mid ah haweenaha ururkaasi Hargeysa ku sugan ayaa walaaxyo ka kumuujiyay kufsiga iyo tacadiga haweenka lagu kaco oo maalmihii ugu dambeeyay soo noqnoqonayay waxana si gaar ah walaac uga muujiyay tacadiga isku jira kufsiga iyo dilka ee dhawaan lagu kacay marxuumad Ugbaad Cali Cabdullaahi oo burco lagu aasay wana kuwan haweenkaasi oo tacsi u diraya ehelada marxuumada xukuumadan ugu baaqay in maxkamad la saaro inna lillahi wa inna ilayhi raji'un halka waxaan ka dareenaa tacsi tiiraaye leh oo ku dhacday Ugbaad Cabdi Cabdullaahi ka dhacday burco wuxuu dhinin baa yiri baa leeydi laba walba is saarayo laba rigi laba tagooga ismaana saarin waxaanu ka dacwoonaynay kufsiga in cadaalad loo heero waxaa noogu darsantay dil in lagu sameeyo aad iyo aad baan ugu xunahay hooyay ahayd waxay ahayd inan waxay ahayd hooyo aruur bay lahayd waxa ku dhacay tacadi ayna waligeen maqalin ugu hadin soo Soomaalinaay waanu ka xunahay waxaanu baaq dheer u direynaa jumhuuriyadda Soomaaliland ugu sare madaxweynaheenu in Muuse Bihi Cabdi waxa leenahay Ugbaad Cabdi Cabdullaahi cadaalad hesho nahay haween weynaha Soomaaliland khaasatan haweenka noo waxaanu ka codsanaynaa maamulka gobolka Togdheer in ay cadaalad hesho inanta la urdan dhariyay ee ubadkeedii iyo waalidkeed la seejiyay iyo aqoonteedii ay jaamacadda ka qalin jabinaysay aad iyo aad waxaan uga xunahay rag ayagii oo aanan wax kala qabanin habeen iyo maalin tuwal oo maanta halka fadhidiyo haweenka oo dhan ay gurigay ka soo baxayaan rag bay u shaqeeyaan kay dhisayaan waa rag kay u labisayaan waa rag kay u soo shaqeynayaan waa rag kay hagaajinayaan waa rag nasiib darro barba ka soo dhexbaxayay iimaanle oo ku fikiraya inay doontaan oo ay dilaan haweenkeena nasiib darradaas aan ugu dhacday inna lillahi wa inna ilayhi raji'un halkan waxaan tacsi uga tirayna inanta lagu dilay burco tacadiga lagu sameeyay waxaanu leenahay insha Allah hadaan nahay ururkano ee Soomaaliland tacsi baan u tirayna qoyskii iyo reerkii iyo caruurteediiba waxaan leenahay samirye iman Allah ka siiyo waxaanan jecelnahay inay cadaalad hesho oo wax laga qabta haweenaha Soomaaliland oo dhan aanu nahay waxaan codsanaynaa in aanay taas oo kale dib u dhicin maanta dhacday Soomaaliland aanay dib uga dhicin in ay maxay hayday maanta culimaadiin haday tahay haday madax tahay haday mijo tahay haday dumar tahay iyo haday dhalinyar tahay ba in aanay dib uga dhicin taas oo kale intii ku baxdayna ilaahayna maxay inanta ku baxdayna inay samirye iimaan inaga wada siiyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un halkan waxaanu tacsi tiiraayela uga direynaa marxuumadii lagu dilay gobolka Togdheer ee gacanta ka xaq dareen dishay waxaanu leenahay ilaahay naxariisti jannada ka waraabiyo waxaanu leenahay hadaanu nahay haweenkii qaranka Soomaaliland waxaanu doonaynaa inay cadaalad hesheenantaasi dilka foosha xun leey loo geystay in garsoorka iyo cadaaladu wixii ay waajib ka leeyihiin inay ka tacsitiiraan iyo looga diraya dhamaan reer burco oo dhan
gaar ahaan reerkii ay ka dhimatay in inta lagu dilay xaq darada ugbaad Cali Cabdullaahi ilaahay naxariis waas aan weydiinaynaa on leeyahay faamiga ay ka baxday samariye iimaan waxaanu doonaynaa garsoorka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland inuu cadaalad ku waafajiyo dilka ka dhacay gobolka maxan kulay tog dheer burco ka dhacay waxaan doonaynaa haddaan dumarkii qarankeena u nahay anagu inay mar walba ugbaad cadaalad hesho si ay ugu didibsadaan qaar badan oo maanta haddii waxba laga qaban waayo ku tala gali doona in waxaas oo kale mar walba ay sameeyaan waxaan leeyahay mudane madaxweyne in badan oo soo socota haddii ka maanta waxba laga qaban waayo dooni doonto isku dayi doonta laakiin haddii maanta inanta loo qisaasa ninka wax badan bay isbedeli doona waxaan leeyahay cadaalad ugbaal Cabdi Cabdullaahi cadaalad ha hesho inaa lillaahi wa inaa ilaahi raaji'uun inaa lillaahi wa inaa ilaahi raaji'uun waxaan halkan tacsi uga dirayaa waalidintii iyo faamiligii iyo reerka ay ka baxday ugbaad waxaan la yeesimri ayman saadiqa allah idin ka siiyo in waxaan dawladdana ku dardaarayaa oo la yeey ugbaad cadaalad ha hesho loogaystay ee hooyada ahayd maxayn haday falka foosha xun leh ku dhacay aad iyo aad baan uga xunnay hadaan haweenka nahay waxaanu leenahay inantaasi cadaalad ha hesho ninka cadaaladda hal mariyo ugu dambeyntii waxa halkaas ka dhashay marwa xaliima haaji cabdi nuur gudoomiyaha guud ee ururka haweenka qarankeenow halkan maanta waxaan tacsila tiirayaal uga direynaa ugbaad Cali Cabdullaahi hooyadii burco lagu dilay waxaan ka tacsideynaa marka hore reerkoodii dhamaan qaraabadeedii faamiligeedii dhamaan tacsi baan u direynaa ilaa hooyada ilaa inaad jannada Allah ka waraabiyo in waalidkeedii ehelkeedii samir ma saadiqa Allah ka siiyo waxaan aad iyo aad u dhaliilaynaa inankii farax foolax kubsiga foolaxmad aad sameeyay dilkana ku daray tacadigaas oo muddo wadanka ka socday waxaanu leenahay inanta yar waa in tacadiga lagu sameeyay aadan nafteedii la jarinta la kursaday in inantaas cadaalad hesho oo ninka sharciga la horkeeno wixii shariicada islaamku ka qabto annagoo shariicada islaamka aan dhaafaynin wixii shariicada islaamku ka qabtay wixii dawladdu xeerka u damadeen ugu leeyahay haweenka in la mariyo inanta cadaaladda ninka la horkeeno iyo hesho cadaalad hesho fiidil fool xumaaba ka dhacay inantaasi hooyay ahayd hablahayn la dilo maaha in la kufsado maaha waa hooyayn kibritoo la wadanka weeye waa dhaqaalihii wadanka weeye waa mashiinka wadanka wax soo saarka wadanka weeye inuu ka inantaa dilay iyo inamada kale waxaan baa ku direynaa in hablaha la faraxmayn in hablaha la dilin hablo hooyayn kibri weeye waa walaashood waa hooyadood waa haweenka mashiinka wax soo saarka ahaa aad iyo aad waxaan uga xunnahay dilka foosha xun leh ka dhacay burco in cadaaladda la horkeeno dhamaan Soomaalina hadaan wada jagno haweenayna Soomaalina nahay waan ka xunnay fool xumada dhacday ee inta yar lagu sameeyay ugbaad ilaahay naxariis jannada Allah ka waraabiyo hooyo saddex carruur ka tagtay ilaahay ubadkeeda samir ma saadiqa Allah ka siiyo inanka waxaan baaq dheer ku direynaa cadaaladda iyo waayo cadaaladda waxyaha cadaaladda iyo shariicada islaamka labadaba waxay ka qabayn inanka la hormariyo oo inantaasi cadaalad hesho oo hablahaas biritoolada cadaadiga bilaabmay aanu sii socon doonay ku taamila qaataan dhalinyarada waxaan baaq dheer u direynaa inay hablaha walaalooda ilaaliyaan.